wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasaaradda dastuurka koonfur galbeed, guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka ayaa maanta si wadajir ah magaalada Baraawe ee xarunta koonfur galbeed ugu qabtay kulanka la tashiga bulshada rayidka ee wax ka beddelka soo jeedinta xutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka koonfur galbeed, Habshir Cabdinuur Deero, iyo maamulaha degmada Baraawe ayaa ugu horreyn ka hadlay kulanka la tashiga bulshada rayidka. Guddiga madax bannaan ee arrimaha dastuurka, guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, walaalayaal, waxaan idinku soo dhoweyneynaa degmada Baraawe oo aad joogtaan maanta, haddii Ilaahay yiraahdo. Anigu furitaanka naga qusay, haddii Ilaahay yiraahdo, barnaamijka waan idiin furnay. Si guddoomiyuhu sheegay, horta annaga maamul ahaan doorkeennu waa inaan ku soo dhoweyno wasuuliyiin kala duwan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ah oo looga hadlayo arrimaha dastuurka, bulshada Baraawe inay fikradooda ka dhiibtaan. Waa fursad. Dastuur haddii laga hadlo waa mustaqbalkii dalkan iyo dadkan iyo diintan iyo caruurteenna dambe. Waxaa la rabaa marka inay dadku si wanaagsan fikirkooda uga dhiibtaan, talooyinkooda uga dhiibtaan, wax kastoo isleedaa mustaqbalka dadka iyo dadka waa ku hagaagayaan aa ku darto. Farxad gaaraday ayay noo tahay maanta inaan mar kale ku qabno magaalada Baraawe ee caasimadda dowladda koonfur galbeed kulan la tashi dadweyne aan kula tashanayno arrimaha dib u eegista dastuurka, gaar ahaan xutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad. Sidoo kale waxaan mar kale maanta la kulmaynaa ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, iyagana waxaan rabnaa inaan jaar ku siino in maanta ay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga oo loo soo bandhigay, maadaama waxaa laga hadlayo ay tahay masiirka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinka socota ee guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka iyo guddiga socodka dastuurka oo sidoo kale kulanka ka hadlay ayaa bulshada ku dhiirigeliyey in fursadan ay ka faa'iidaystaan oo taladooda ay ku biiriyaan. Maanta go'aanka Soomaaliya gacantiina uu ku jiraa, qoraalladan idin qaybino ee Soomaali go'aankeeda uu qayb ka noqonaa. Qof walbo inta la keenay labeenta reer Baraawe waxaa laga rabaa go'aanada masiiriga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan koonfur galbeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya. Dastuur waaye, dastuurkana aragtidiin inaad ka dhiibatiin, aad qortiin, aadan xishoonin. Maxaa reer Baraawe dan weh, maxaa la yidhahdaa iisha koonfur galbeed dan weh, maxaa dadka degan deegaanadan dan weh, warqaddan intaasaa ku qoran. Su'aalahaas meesha ku qoran in laga jawaabaa la rabaa. Marka inaad wax ku darsatiin, aragtidiina dhiibatiin, aadan xishoonin, aadan cabsanin, aadan baqninaa lagaa rabaa. Warqadaas su'aalaha ku qoran ka jawaaba. Waxaan maalmahan aan u joognay nasashada baa u dhimid magaalada Baraawe ee caasimadda dowladda koonfur galbeed Soomaaliya, la tashiyo aan doonayn inaan la sameyno bulshada noocyada kala tikidisan ku dhaqan magaalada tan caasimada ee dowladda koonfur galbeed Soomaaliya Baraawe. Maanta ama saaka kulankeenii hore haweenka ayaa la qaadanay, haddana waxaan la qaadanaynaa ururada bulshada. Ilaa berina waa inoo socon doonaa hadduu ilaahaada qaybihii haray. Waxaan u maleynaa ururada bulshada iyo dhammaan reer Baraawe ayaad matalaadeeda leedihiin. Marka waxaan rajaynayaa in fikraddiina si saliima u dhiiban doontaan. وزير كوهيغانكا وزارة دعادة لدى يارماع دستور كحكومة فدرالك سوماليا مدني أحمد عبد الرحمن حسن أوفري كلنك ودتشيغا اي براوي لقول اي شي بلشد رايتكا اي كلا دردارمي بلشد اي انتلو يين وحكو اولا اي كديبتان سي اي قيبتو دوغو قاتان دم يستيركا دستور كا او شو حان روارتو مر كورانا دي شيغو دستور كو اه شرعيغا اصل كان شروع دور لما كسو فرعانتو با قطب كيسي شنادي لا كيسي سغالات ما تدين هوريانا fursadda marka maanta haysataan waxa weeye inaad ka munaaqashotaan fikraddiina ka dhiibataan, su'aalaha ka jawaabtaan, sideeda la qurux badanaa idinla saxaa idinka xora aad ka jawaabtaan baa loo baahay oo fikirkiina dhiibataan. Waa fursaddii ugu horreysay ee degma ahaan idinka idin soo marta wey. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa, runtiina aad baan ugu faraxsanaya inaan idinkala soo qaybgalo.
وأنا أقول لك أن أنا أفكر في الأولين كان يبتان شركة نوفرية وما تنتهي. مسؤولين تأييه الوضع أن هذا كسعودية هذا وعيل سارن دي بويس للدستور كايا سيدان أوكالي سبحي عرقولن كلا قاتي هاوينك أو إيون سوجي دي تلوين أرقتيو إيسو ألمو يمو لحريرة سوجي دي انتوحك بدل كعوتب كشنان إلا سغران دي دستور كا هيا دا وحيل سارن دي بويس للدستور كايا كل مادا لتشيك وحك بدل كسوجي دي انتوحتبيد الشنات إلا سغران دي دستور كا وهي هوري أغسو قبتين قبل كبنادر إي مغالوين كلا أوبادن أو كميدا قل مذك هير شبال إيكو فور قلبيد عندنا سلام دوخان درسالة شبال تي في مقديشو